Haddii aad tahay gabar, aadna isku aragtid calaamadahani isbuuc ka hor inta uu dhiiggu kugu dhicin ama caadada ay kugu dhicin, maxaa kuu keeni kara calaamadahani? Calaamadahani waxaa ka mid ah calooshii hoosta iyo abdomenkii hoose oo ku xanuuna, finan badan oo wejiga ka soo baxa, sidoo kale muudkii oo idil kaa qaldamo ama dabeecaddii oo idil kaa qaldanto, iyo ma aragtay in aad anxiety wax la yiraahdo aad dareentid, shuban yar aad dareentid, dhabarkii oo ku xanuuna. Intaasi in ka badan maxaa kuu keeni kara? Fiidiyowga dhameysa ama muuqaalka dhameysa waad arki doontaa, waad fahmi doontaa waxa kuu keenaya dhibaatooyinkani. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabay soo dhawaada channelka daawanaysiin, waa channelkii Dr. Saddam Xuseen. Meel walba joogtiin, fadlan hanaga ilaawina subscribe, like, and share. Waadna ku mahadsantihiin sidaad nooga saarayaysiin subscribe-ka, like-ka, iyo share-ka. Inta aan noo saarinna, fadlan nooga dadaala. Maanta waxaan rabaa in aan ka hadlo wax loo yaqaano premenstrual syndrome-ka. Premenstrual syndrome-ku waa maxay? Premenstrual syndrome-ku waxa waaye hal isbuuc ka hor intay caadada ay kugu dhicin calaamadooyin aad dareemaysid. Syndrome-ka macnihiisu waxa waaye cudurro badan laisku daray oo hal mid ah oo hal meel laiskugu keenay. Dhibkani wuxuu la xiriiraa caadada. Caadada intay kugu dhicin isbuuc ka hor, gabadhi waxay dareemaysaa in maaragtay moodkii uu behavioral changes uu ku dhaca, taa waxa waaye dabeecaddii oo ka qaldanta, mood changes uu ku dhaca, iyo emotional changes inay gasho. Emotional changes-ku waxa waaye dabeecad ahaan gabadhii oo idil inay waxyaalo badan ay ka qaldamaan. Marka lama garanayo wax keeni kara premenstrual syndrome-kan ilaa hadda, laakiin waxaa loo dhaweeyaa in ay tahay hormoonada estrogen-ka iyo progesterone-ka in hadday ay hoos u dhacaan inay ku keenayaan. Estrogen-ka mostly iyo progesterone-ka waxay u xilsaaran yihiin caadada. Marka labadani hormoon hadday ay hoos u dhacaan, calaamadooyin badan oo dhibkan syndrome-kan baad dareemaysaa. Marka mostly midda ugu daran oo dhacaysa, hormoonka ugu daran oo dhacaya isbuuc ka hor intay caadada ay kugu dhicin oo premenstrual syndrome-ka la xiriira waxa waaye progesterone-ka ayaa zaa'id u dhacaa oo hoos aadayo. Estrogen-kana asagana hoos u aadayaa, laakiin labadood haddaa lasu fiiriyo in uu estrogen-ka uu maaragtay uu roon yahay ayaa dhacaysa. Menstrual syndrome-kan wuxuu gabadha ku dhacaa hal isbuuc ka hor inta ay caadada ay ku dhicin. Markaa kadibna waxaa dhacaya inay maaragtay ay isku aragto maaragtay caadadii oo ka qaldanto. Wuxuu haynayaa ilaa iyo caadada maalmooyin kamid ah caadada, markaas kadibna wuu ka dhamaanaa. Wuxuu affect gareeyaa 48% oo dumarka ah, percent ah, like 48% out of 100-ki ayuu affect gareeyaa. 20 kamid ah 48%-kan, 20%-ga wuxuu isu bedelaa waxa la yiraahdo premenstrual dysphoric disorder waxa ladhahaa. Kani waxa waaye the severe form oo midka ugu xun oo gabdhaha ku dhaca waaye, ilaa iyo gabdhaha marmar qaarkood wuxuu gaarsiiyaa waali inay ku dhawaadaan. Premenstrual syndrome-ka calaamadihiisu waa maxay marka? Calaamadaha laba baa u kala dhigayaa: mid emotional and behavioral changes-ka la xiriiro, waxa waaye dabeecad ahaan iyo maaragtay la xiriiro, midna waxa waaye physically uu la xiriiro. Physically-ga waxa waaye gabadha jir ahaan xanuunkii bay dareemaysaa, kuna waxa waaye maskaxiyan. Kuwan maskaxiyan ama behavioral changes-ka oo dabeecadda ah waxaa kamid ah gabadhii oo moodka ka qaldamo, gabadhii oo dareemaysa maaragtay inuu kind of depression ahaan uu ahaayo, gabadhii oo mar walba iska oynayso ooyihin, waxaa kale maaragtay gabadhii oo jawigu idil ka warhaynin, wax ilowis la'aan gabadhii oo ku dhacdo inay wax ilowgeeda uu bato, intaasi in ka badan. Marka ku physical changes-ka ama xanuunka body ahaan jirka ahaan ay ka dareemaysan waxaa waaye calooshii in ay xanuunto hoosta, si abdominal cramps ama abdominal pains inay dareento, finan oo wejiga ka soo baxa, marmar qaarkood shuban inay dareento, xanuun joogto ah, sidoo kale naasihii oo ay ka dareento xanuun maaragtay inay soo bararayaan. Ula tacaali kartaa marka dhibkani hadduu jiro? Dhibkani hadduu jiro waa un laba shay le waaye, shayaal badan baa jiro, laakiin kuwa muhiimka ah hadday aan kuu sheego waxaa kamid ah gabadhii inay exercise badan ay hagaajiso, biyo badan ay qaadato, maaragtay daawooyinka loo yaqaano contraceptive pills-kana inay qaadato oo maaragtay dhakhtarkeeda uu soo qoro, sida kuwan combine-ka estrogen-ka iyo progesterone-ka laisku dari ah. Kuwani hadday qaadato
هرمونادي بو كسحايا سيدو كلا وان ان استرس كي اسكي الى لسو سيدو كلا اصحابي عزو قرني برنامج كي قنانت كي قب قودي برنامج كفالا ميل والباجو تكين سبسكرايب لايك اشير كاكي لوين الشانل كوحين ايدين رجينا سيدا ايو نبت كليو.